kifkaanta oo falaq falaqda soo qabtay oo waxa uu yiri dhagta agteeda iyo xaafadahaas dhinaca isii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي سودة وهذا ملك استعدونك كجوكتان لما بريا إذنك مغنى 2 days it's not easy now 2 days أو تيم فلق فلق وجيقود عن هور إمانين لكن وا مشغول سنا هديبا وجيقين عن هور إمان وايو مشغول وين أجيرو واحكا لنا ماها هور وحا إذنكو شاقي إن عن سفر أحي سفر كاسنا عن كتاقي دونا كين يهدو إله يرادو safar kiya soo dhawaaday markuu soo dhawaaday meelahan oo imaaday inta macna sida awgeed hada safarki waa soo dhawaaday goor dhawna waan baxayaa waxaan tagayaa Kenya run ahaanta ana Kenya hooyo ima joogto aabana ima joogo macna family aniga aad iyo aad igu dhow xitaa ima joogo balse waxaan u tagayaa waxa tahay dad familkayga aan waxba dhaamin oo intaas oo sano muddo guriyahooda iga daawanayay mobiladooda iga daawanayay oo aan noqonay dad social media internetka ku walaaloobay run ahaantii xushmad weyn ii haya heerka hadda aan taaganahayna isoo gaarsiiyay in magacan CK u kor noqdo Ilaahay ka sukow iyaga ayaa sabab u noqday anigana waan isbaranayba in maalin kasta aan ismaqalno maalin kasta inay wajigeyga arkaan iyagana commentiyadooda aan arko commentigaas aan arkiisid computer ma soo qoro everyday video aan soo geliyo maalin kasta in maaragtay kumanaan ay comment ka soo bixiyaan kommentida sa arkeesan jinni ma soo qoro computer ma soo qoro waa dad intooda badanna markii aan qiimeeyay YouTube-kii aan ka arkayna inay u badan yihiin Kenya sida awgeed waxaan go'aan ku gaaray dadka sida ay jecel ee markasta aniga commentiga igu soo qora Instagram-kayga igu soo qora jacaylka ay qabaan ina dhiirigeliya maadaama ay ku bateen Kenya waxaan go'aan ku gaaray in aan safro intaas oo saacado diyaarad u saarnaado si aan wajigooda quruxda badan u soo arko maadaama already halkan internetka aan walaalo ka noqonay xiriirkeenuna uu noqday mid san macnaasan kala jiid ka tag ma kala jiid maay muhiimadda ayaa ah marka in aan safarkan ugu tagay Kenya muhiimadda ugu weyn ay tahay in aan soo barto dadka janaalkan ku xiran magacan kin CK-na sameeyay darajada aan taaganahayna I gaarsiiyay Ilaahay ka sukow dadka xusmadaas weyn iyo magacyo kor u qaaday ayaan rabaa in aan soo arko dhamaantood aan soo wada barano face to face macna taa waxaan ku suurtagelin doonaa marka in barnaamij qurux badan oo aan wax badan ka soo fikirayay aan sameeyo run ahaantii Soomaalida gudaheeda barnaamijkaas dhalinyaro Mareykan degan sida Barstimol gabar kale oo iyadana social media caanka ah Naciima Joker wiil kale oo social media caanka ah isagana boqor qaq la dhigi jiray aan dadku meeshee doonaan dadka ka maaweeliyaan hadeeba dad maaweeli karaan waa dad bulshada magac kula marka dadkaas intay is urursadeen isku yimaadeen ayay waxay sameeyeen Somali Museum Minnesota wax la dhaw in ay ku soo bandhigaan aan ruwaydooyin ayagoona ah qayb kala duwan ee bulshada Soomaaliya dad magac kula sida dadka hadda idin sheegay ka dhawaajiyay marka waxaan ku fikiray anigana safarkayga aan taageerayayga ku soo arki doonaan Kenya ku tagayo in iyagana dad ay joogan lagu xirin yahay bulshadana ay jecel yihiin oo isugu jira fanaaniin iyo majaajilisiyaal aad wada taqaanaan sida saaxiibkay Idle and Big Bro saaxiibkii Skafi iyo dad kale oo fara badan oo bulshada run ahaantii madadaaliya iyo aniga in barnaamij qurux badan aan idin soo diyaarino halkaan aan ku soo bandhigi doono haddu Ilaahay yiraado iyo heestayda cusub Ilaahay ugu ogaa xoogad ku dhageysiisiin xoog waa iska kaftamaya heesta waxay soo bixi doontaa inta aan shuuga la gaarin baad uu Ilaahay yiraado sidaan qorsheynayo oo Kenya markii aan tago ugu horeenba iyada ayaan duubisteeda geli doonaa oo idin soo gaari doontaa waxaan rabaa in halkan aan uga mahadceliyo dhammaan team CK iyo team falaq falaq oo ah dadka maanta magacan kin CK sameeyay waxa idin leeyahay run ahaantii waxaan u soo socdo inta saacadood aan hawada u soo galaa arya maan horana waxaan maqlay diyaarada Facebook ka qaldamay waxaan intaas u soo galaa marka oo 50-50 aan naftayda u soo gelinayo jacayl idinka ay ugu abuurteen way macnaa mid aniga hadda idinku abuuraya maahane idinka igu abuuray
فيديو مال انت ان سوق ليو هلكاس فيديو غديسه انت سكن او كومنت انت سكن لوف وين وحس لوف كا اوغيس ايان وسو سوقدا كينيا انيغو يوروب كو ايماناي ان ان لا كولمو ددكاس قروخدو بدن له وحن حالي مقلي شيكه قسل بدن وحال ليري كينيا دا نفتركيدا ان سوقدا ادول غرير كا دحاي يا حاتري وارا اسكن حدا اريا دول غرير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما ماشا اسعدي ارحي كوالحتا مسيكه يا سو سوده لب يا وارا نحي واسن قسلي كدب او خا لي ويري سومالدو اسك قسل بدين اي لوف ماي سومالي بيبل ادي كو دحان وا كو جفينا اما دعايد اما شعتره ان كاس ميلينا ابو وا غلنت هدي سومالي كو غلان وها دهن كي وحي دول غرير كا اوغ دحاي او كاتك ارحاد دع سريته وا سوتا وحي اوغ دحداي ابتغي داير على سو يا هويرت امام مليون اكن يا جوغالا لير كود هبينك امام مليون مرخان كو دفتي يا داير على سو ابتغي او وريساي وحا لير صبحدي كي اساس هي لهيت ساس ار سومالي قسل بدنا سوماليا What I guys, markana waxaan isla eegi doonaa hees aan reaction gaaban ka bixin doono. Heesta fanaan cusub way dabcan fanaanka qaadaya sidaan halkan ka arko magaciisa waxa la yiraahdaa Darmaan. Darmaan qurux la moodiyay iyo waxa ma maqli jirno. Arayna gadaaf abateedka ayaa furanay. Ana weynanka waxa la yiraahdaa Darmaan Code ino bilaaw reaction ka markaa. هستان هسكا اما تيد والان انتان هسا ميناي معناها بلاوغي هستان جوغنا هستا مركي بلاوان يسوحا عادة هستا سو مالي دا ان قرار يسو قرمان director madax wadno music alfanaan dhabari hebel wax noocaas soo qorma code heesan bilawgi aba abateed ka furmay abateed waaliya aheesta bilawgeed soo galayba xitaa dhaxdeeda hadu abateed ka maaragtay oo formula ah waxay ahaan lahayd heesta bilawgeedi abateed waali ah la yimidba xariif ka inta uu falaqda soo qabtay oo wuxuu yiri dhagta agteeda iyo xafadaas dhinaca isi Danka bujira Bangi tokon Darren baisida Ash Guys, nika soo susi Nin legend ah or waaydaha jil jiro magciisa la yiraahdo Bonhers ah wuxuu yiri Sariirtan tagi lahayn Sanqad baa bixi lahayn Salaax baa xigi lahaa Istiinka socon lahaa Sariirtan ma laha Sanqad baa bixi lahayn Allah Salaax baa xigi lahaa استيم باص الله مربن تيديا دوني ذا بعيد الكيت مربن تيديا اديغان كليغا مربن تيديا نكب dadni madedan doona doq jacil kan doona tumar fil kedan doona dulli iyo dar xumudida dadni ani waxa shaki igu jiro xariifkan hadda inuu heesuu kamera turtaagay ama inuu qolkiisa xabadiisa ku balansaday falaq falaqdiisa oo shukaan isaga jiro kowde iyo inuu heesayo aan shaki igu jiraa tumar fil kedan doona dulli iyo dar xumudida igaalkaygi si kee may maqle ha baabaxayo igaalkaygi si kee ka armando ka ar halkaas wajoodi abateed ka mugo saa u furmo wax reaction ka bixay ma jirto meeshayda uga tagay abateed ka mid waariyo waad okay guys sida u jeedeen ba odaxayo oo boos qaadasan jacalay falaq falaq jacalay ayba kasoo boodo yiri ar bas naga dhah idaha iyo noo ku ciira kowde
marka halkaan ku joojinaynaa reactionkan. Okay guys, meel kasta adduunka ka joogtaan waa saaxiibkiin KCK idin leh. Waxa inoo balana videogan xiga oo aan ku duubi doona Kenya. Videogan xiga Kenya ayaan ka soo gelin doona ama aan ku duubi doona haduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxa inoo balana inta Kenya joogtay team CK iyo team falak falak kamid ah ina halka isku aragno micnaha. Bye bye. Tatama, tani kama umepigwa shoti. Tatama, nipe nige mishoya robot. Tatama.